horta jaceyl iyo lacag hadaan isku keen horta lacagta lama horaante laakiin jaceylka baa door leh because qof hadoo jaceyl haysto lacagna ma haysto because ma ku qiimeynaysid laakiin muhiimadda uu ku leeyahay qofkas baa ku qiimeynaysa jaceylka sidiis bana hadda jira meenis waan fahantay waxaan ku diiday gowdaha lama maala istaqaanin lacag yar taa fahantay jaceylna marto lacag ana xoolaha bi seerta inay qaybsato marka iyadoo naaga controlayn ragoo boqolowey si uu akhli badan kartaa lacagti si uu qaadanay fahantay jaceyl jaceyl hadda ma jiro jaceyl jaceylkii hore waa hooyaday aabe isku aroosayn laakiin hadda jaceyl ma jiro horta jaceylka kalsooni uu ku dhisan yahay kalsoonidaas haddii meesha laga waayo jaceylna ma jiro kalsoonida waxa muhiim jaceylka la sheegay kalsooni waaye kalsoonidaas haddii meesha laga waayo jaceylkii waa la waayey caadilo jaceylka iyo lacagta xiriir intee la-eg ayaa ka dhexeeya ayaa isdhihi kartaa adigu jaceylka iyo lacagta xiriiraa ka dhexeeya jaceyl keligiis wax ma taro bilakaash waa inaa la socdaa kaash la-aan jaceyl ma soconayo macnaha wax tankaa kaweyna la weydiinaha markasta ma fahantay inta shaqaasigii socdo dixtaal doorashaafta caadi waa ma fahantay iyo nus doolar oo kaaray maalin kasta $10 haddii lagu dhaago war macnaha mooto bajaaj ma awooda iyada lacag waa la heli karaa nags jaceyl wax la heli kara maaha soo biir asxaabta c b a t v si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani waaw asbuulkiisu fiican saaxiibe waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa